so wada jirno nolosha weel soo ahay maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn hormada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahay maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan soo wada jirno nolosha weel soo ahay maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn hormada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahay maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag xiskaygani waab kulo taniyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraqo jacayl ah qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kugu dhigay weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag iskaygani waa kulo taniyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraaqo jacayla qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal war waaweyn kugu dhigay ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid